Aur soo dhawaada dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin siina shargaray ee barnaamijka. Waa barnaamijkeenii aynu had iyo jeer ku masixi jirnay fikradaha qaldan ee dadka laga dhaadhiciyo, maskax ahaan looga dhaadhiciyo, ee caqli ahaan looga dhaadhiciyo. Fikradahaas oo aynu dhammaantood u aragno inay koobsadeen cilmi yari iyo aqoon yari iyo taariikh yari ee waxa weeyaan Soomaalidu heerka ay ka taagan tahay. Waxaa jirta aynu ognahay madaxda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika la yiraahdo ay soo mareen dhibaatooyin fara badan, dhibaatooyinkaas oo dhinac walba leh: mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid ku salaysan dagaal iyo waxyaabo noocaasa. Soo dhawow Guddoomiye Axmed Xalane, aad baan ku salaamayaa barnaamijka ragii looga baahnaa baad ka mid tahay. Yaa shaqo ku jirina waan kugu casimi doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan fikradda oranaysa Itoobiyaanku waa cadowga Soomaalida ayaynu daba soconnaa, taas aynu doonaynaa inaynu meel ku tiirino. Iyo aaminsan fikraddan xaggee bay ka timi, xagaa laga keenay? Dadka aaminsani maxay ku sababaynayaan? Warbalada eega, maxay ku sababaynayaan dadka aaminsani? Aan ahayn sheeko male awaale oo dadka loogu sheekeeyo si waxa weeyaan ay ugu mashquulaan adeega, loogu mashquuliyo fikradahan qaldan ee waxa weeye la doonayo in bulshada laga dhaadhiciyo. Dabaleega, fikradahan qaldan ee la doonayo in bulshada laga dhaadhiciyo si loogu mashquuliyo ayaa waxaa loo sameeyey Soomaalida in lagu yiraahdo Itoobiyaanku waa cadowga koowaad ee Soomaalida. Waxay ku socdaan dhulkiina, waxay qaadanayaan dekedihiina, waxay damaca kaga jira khayraadkiina, dowladdiina ay burburinayaan, tan kale idinku samaynayaan. Adduunkana waxaynu ognahay, dal kasta oo failed state lagu magacaabo ama la yiraahdo waa dad fashilmay, ama qof kasta oo waxa weeyaan maamulka noloshiisa ku fashilmaa, wuxuu eersadaa cidun. Bal haddaba fiirsadaa, cidun buu eersadaa. Tusaale ahaan, adigu naftaada ka soo qaad. Markaad ku fashilanto inaad naftaada maamusho, inaad naftaada wax u qabato, in naftaada daryeelkii ay lahayd aad siiso, iskuma eedaynaysid oo ma odhanaysid aniga waxa weeye hawshaydii gabay. Laakiin qofka kuugu dhowaada ee dasaara saaranaysa hebel baa gudubi ka galay, hebel baa caynkan ii baheleeyey, waana caqli xumada Soomaalida haysata. Markii iyadu ay maamulkeedii ku fashilantay, ee ay ku fashilantay dowladnimadeedii, ee ay deegaanadeedii ku fashilantay, inay waxa weeyaan ku galgalato oo ay eeda saarto cidaan eeda lahayn. Hadda u fiirso, inay ku galgalato oo ay eeda saarto cidaan eeda lahayn. Arrinta maanta waxaynu kaga hadlaynaa laba su'aalood oo halkaa inoogu qoran. Haddii aad ku sababaynayso, waxaynu ogaanay toddobadii cashe aynu soo wadnay barnaamijkan ama toddobaadadii ka horreeyey, qof kasta oo sabab ka dhigaya Itoobiya inay cadowga Soomaalida tahay wuxuu ku sababaynayaa dagaallo soo dhex maray Itoobiyaanka iyo Soomaalida, oo ahaa dagaallo siyaasadeed ama 7-7 ha noqoto ama qaar kale oo lamid ah ha noqoto. Hadaba haddii aad ku sababaynayso ama ay sababtaadu tahay dagaalkii 7-7 ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka soo dhamaray, miyaynan odhan karin Somaliland iyo Soomaaliyana waa isu cadowga koowaad, oo weliba Soomaaliya waa cadowga koowaad ee Soomaaliland ay leedahay? Sababtuna ay tahay dagaaladii qareere ee 88 iyo intii ka horreysayba soo dhex maray Soomaaliland iyo Soomaaliya. Miyaynan iyadana ku sababayn karin inay tahay Soomaaliya cadowga koowaad ee Itoobiya leedahay? Bal hadda ay leedahay Soomaaliland? Bal hadda u fiirso,
ما تهي سبب عقلي قلا سبب عقلي قلا ما تهي ومرك أدوغو آمين سنتهي أدوغو شخصيا صوماليقا مرك آمين سنتهي إن إتوبيا أي سبب كن نقطي عدوغاق كن نقطي دقال كي صومالي دا إيه إتوبيا انك دح مري لبد الدولي دي ميجي إنان إنقونا أورانا إنين عدوغي نكوهد واس صوماليا واي دقال لقرار بينا صو دح مري وملايين قف أي كود انتين ملايين قف أي كود بركعين إنتي إتوبيا انك يا صومالي دا إسكد ديلين إنت إنو نقو إسكد ديلين باكا بادا راه داو فيرس إنت إنو نقو إسكد ديلين ayaa ka badan intii Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ay isduqeynayeen intii nagu isduqeynayna baa ka badan okay maxaa taydi ku ilaaway hadaba anigu adiguna taadi ku xasuusanta miyey ma waan ka fiican hayba ma waan ka aqli badan hayba xageebay wax ka siiyeen bal hadda aan isla eegno xageebay wax ka siiyeen waxaan anigu taydi ku ilaaway ee dhibaatadii aniga igu dhacday aan ku ilaaway adiguna aad doonaysaa inaan taadii anigu xitaa kula hirgeliyo oo aad afkaygii ku hadasho oo aad tiraahdo Soomaali oo dhan iyo Itoobiyaan baa isku cala min caqli xumo ahayn miyayna ahayn caqli xumo iyo wax fikrad qof maangaabiyo kusoo shaqeeyey oo aan meel dheer gaarsiisnay anigu sidaan aqoonsanahay horta shaqsiyan markaan ka hadlo fikirkayga ii gaarka weliba aan ku sababeeyo waxaan u aqaanaa cadiga koowaad ee Soomaaliya leedahay Soomaaliland leedahay inuu Soomaaliya yahay cadiga koowaad ee ay Soomaaliland leedahay inuu Soomaaliya yahay haddii cil dagaalamayso inay tahay cadiga koowaad ee wajahda Soomaaliya haddii waxa weeyaan ay cadaawad cid u qaadayso in cadiga koowaad ee cadaawad ku haboon in loo qaado ay tahay Soomaaliya aan soo qaban doonaa Chinese-kiina wada siin doonaa oo inuu wadaagayna siina share garee barnaamijka hadeeg aan hadii ay saaxiib leedahay Soomaaliland ama ay walaal leedahay waxaan u arkaa inuu yahay Itoobiya waxaan u arkaa inuu yahay saaxiibkaasi Itoobiya sababtu maxay tahay hadaba sababtu waxay tahay adigu oo Soomaaliya waxaad cadaawada igu sababaynaysaa adiga iyo Itoobiyaanka idinka dhaxaysa dagaaladii dhexmaray Soomaalida dawladoodii daciifka ahayd ee kaligii taliska ahayd iyo dawladdii Itoobiya ee xilliga jirtay weli maad ilaawintii heerka maalinta maraysay baad igu sababaynaysaa inay tahay cadaawad aniga maxay ilaawsiinaya markaa tii labadeena soo dhexmaray waa su'aal weyn mudan waan idin soo qabanayaa waanad ka qayb qaadan doontaan dhammaantiin si shar garayna barnaamijka qabsa saaxiib aan iftaaxin kawta dadu asalaamu calaykum walaal maxamed maxay aad baan kuu salaamayaa sidoo walaal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad baan walaal kuu salaamay mawduucii baad wadaaleen wanaagsanaa ee maalmahanba aad waday runtii waa mawduuc wax badan maaragteen u baahan in laga yidhaahdo walaal horta haddaan isku yardayo cadaawadda u dhaxaysa Itoobiyaanka iyo Soomaalidu runtii ma aha horta cadaawad maaragtay aynu odhan karno waa cadaawad naajraala oo rabaaniya oo wax maaragtay ku abuuran ma aha ee waa cadaawad siyaabo badan ku timid muddo dheerna soo taxnayd runtii waxaanan anigu shakhsiyan aaminsanahay ka hor intaanay gumaystuhu iman qaaradda Afrika ee ay qaaradda Afrika ahayd dhul isu furan oo aanay jirin xuduudaha ama waxyaabahan maaragtay ay sameeyeen gobolka galbeedku ay sameeyeen ummadda mujtamaca qaaradda Afrika ku nool waxay ahaayeen dad xoolo dhaqatay isaga badan oo maaragtay isdhex qaada oo aan xuduud lahayn oo maaragtay isu tallaaba ayay ahaayeen nasiib darro markii ay dabadeedna Yurubiyaanku qabsadeen qaaradda waxay u sameeyeen sidaynu ognahay xuduuday u sameeyeen dowladay ka dhigeen taasi markaynu halkaa ka soo bilowno ummadda Soomaalidu deegaanka ay degto
maanta shanta Soomaaliyeed loo yaqaano ee NFD iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya iyo Kilwa Kishinaad, intaasiba ma aanay ahayn dhul xuduuda kala leh, dhul dowlada kala raacsan, ee waxay ahaayeen dhul uun ummad xoolo dhaqata ah oo Soomaali la yidhaah ay ku dhaqan yihiin, oo ummadda kale ee Itoobiyaanka ah iyo ummadaha kale Afrikaankaana ay isdhex qaadaan oo isu tallaabaan, oo ama colaado yaryaro qabaayil ha ka dhex dhacaan ama ay ka dhex dhicin, laakiin may jirin waxaan maaratay siyaasadaysan ee hadda jira, may jirin. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaa sheegtay xilligaa inay colaadahaasi waxa weeyaan ilaa xilligaa ay soo jiitimayeen. Okay, ma maqashay weli colaad dhex martay qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadaha Itoobiya degan qowmiyad ka mid a ama dhammaantoodba? Oo aan ahayn arrin siyaasadeed ama waxa weeye arrin dibladeed. Horta walaal, arrinta cadaawadda ama maaragtay maaragtay dadku ay leeyihiin cadowga soo jireenka ah, anigu waxaan aaminsanahay wax badan inay siyaasadaysan yihiin oo wax badan ay yihiin wax maaragtay ku salaysan siyaasad. Qabiil Itoobiyaan ah iyo qabiil Soomaali ah oo isku baaba'ay oo isku rogmaday, anigu intaan ogahay maan maqal. Laba qabiil oo laleeyahay waa qabiil Soomaaliyeed iyo waa qabiil Itoobiyaana, waynu maqalaa marmar oromada iyo Soomaalida way isga turtuuraan, laakiin ummad isku baabaday maynaan maqal. Daga walaal walaal, colaadda Itoobiya iyo Soomaaliya udhexaysa waa colaad maxayhayd ku saabsan waxa weyaan colaad ku saabsan dhul ku saabsan weeye. Sidaynu ognahay, qaybi oo xukun ama siyaasadda dalka Ingiriiska ku dhaqmo ee la yidhaahdo divide and rule ayaa ka dambaysa, anigu saan aaminsanahay, cadaawadda udhexaysa Itoobiya iyo maxayhayd iyo Soomaaliya, waayo sidaynu wada ognahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen dhul bay ku noolaayeen, dhulkii waa la qaybiyey. Walaal miyaan dhulka aad sheegayso Kenya qayb siinin oo aanay qayb Kenya ka mid ahayn, miyaan Faransiisku qayb gumaysan oo ilaa iminka dusha ka hayso aanay Jabuuti ahayn, maxaa ku soo koobay waayahay Itoobiya dhul inaga haysato saasan cadaawad ugu hayna? Walaal waxa ku soo walaal waxa ku soo koobay Itoobiya Itoobiya Kenya la mid ma aha. Itoobiya walaal waxay soo aragtaa inay tahay baawarka geeska Afrika. Itoobiya saameyn aad u badan runtii ayay ku leedahay dalka Soomaaliya, ama ha noqoto mararkii dowladaha lasoo dhiseeyey, ama ha noqoto maxaheeda ciidamadeeda oo ay mar horeba u dirtay, ama ha noqoto iyada oo mararka qaarkood adigu si uun u taageersan. Kenya waa dhoweyd bay ahayd markii ay ka qayb gashay ama ay ciidamadeedu galeen Soomaaliya ay galeen ama ay ka qayb qaadatay. Markaa saameynta ay Itoobiya ku leedahay Soomaaliya aad bay uga weyn tahay, oo waa saameyn soo taxnayd ilaa iyo maxaheedeen markii burburkii Soomaaliya dhacay walaal soo taxnayd. SNM sidaynu wada ognahay basekeedu waxa ahaa Itoobiya, Itoobiyana danta ay ka lahayd SNM inay caawisaa wax kale ma ahayn inay Soomaali burburto oo dowladda Soomaaliyeed aanay noqonin mid midaysan, ummadda Soomaaliyeedna meel isugu imanin. Waxay isticmaalaysay odhaahda odhanaysa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ayay adeegsanaysay Itoobiya, umanay dee taageeraynin maaragtay kalgacal ay u qabto iyo ummad Soomaaliyeed maaragtay jacayl ay u qabto may taageeraynin jabhadda ku kacsan dowladda Soomaaliya. Adigoo dhaliya, haddaynu tahay kasoo degno, adigu waxaa tahay muwaadin Soomaaliland ere, ma aaminsan tahay adiga dowladdeeda oo Soomaaliland iyo Itoobiya in cadaawadi ka dhexayso? Walaal anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliland iyo Itoobiya hadda imaka cadaawad dee ka dhexaysa ma jirto, oo dee qof kastaa taa wuu garan karaa. Qof maanta odhanaya cadaawad baa ka dhexaysana anigu malayn maayo inuu jiro, laakiin waxaan anigu aaminsanahay qowmiyadda Soomaaliyeed iyo inay Soomaalidu noqoto mujtamac maaragtay sida Itoobiyaba midnimadeeda waa ilaalisaa, qowmiyadaheeda ma ogola. Qowmiyad ka mida waa 80 ama 90, adigu dad aad u tiro badan weeyaan, 90 milyan meelahaas baa lagu sheegaa, ama 100 milyan baa imika way gaadhay maa filayaa. Waa qowmiyado aad u tiro badan, qowmiyad yaroo xataa 100 qof inay ka go'do ma ogola Itoobiya. Dagaal baanay ka xigtaa in qowmiyad xataa 100 qof ay ka go'do, dagaal bay ka xigtaa in dalkeeda iyo istiqlaalkeeda iyo nabadgelyada Itoobiya la farageliyo, dagaal bay ka xigtaa. Waa ay Soomaalida oo ummad isku mida oo isku afa oo isku dhaqana oo isku diina
oo ummad runtii fikir leh oo maaragtay ay u googoynaysa ay 15 dowladood inay noqdaan u taageeraysa waa maxay? Waxa weyaan walaal waa inaynu fikirnaa. Aan waxaan aaminsanahay adigoo hore adiga walaalo Itoobiya kumay kala googoyni, iyadoo kugumay qasbin inaad kala googoodo. Adigay kaa timi fikirka ah in ay Soomaali heshiin kari weydo oo 60-kiiba iyada ay isu tagtay maantana ka tagto, adiguna Somalilander baa tahay. Walaal ku fahmay raali ah aynu hadalka kala helno sababta aadso Itoobiya dadkeeda way isku haysaa ee Soomaaliya dadkeedu ha fikiraan ila ma aha inay tahay mid ku haboon maanta halkan aynu joogno, waayo Itoobiya dadkeeda dowlad baa isku haysa, iyadaa maamulatay, iyadaa waxa weeyaan siyaasadda iyo blaymka ay ku wada socon lahaayeen dhigtay oo keentay, iyadaa u samaysay cadaalad iyo waxay ku wada socon karta. Laakiin Soomaaliya fikir ay isku raaci karto ama ay ku midoobi karto weligeed xitaa ma soo maray ilaa 60-kii ilaa maanta ay joogto, inta joogta ku heshiin la maanta koonfurta Soomaaliya. Okay, haddaba haddaynu taa ka soo gudubno walaalow, haddaynu taa ka soo gudubno, adigu ka cabdi ka muwaadin Soomaaliland ahaan, miyaad aaminsan tahay fikradda odhanaysa Soomaaliya guud, adeeg Soomaalida guud iyo Itoobiyaanka guud ahaan ayay ka dhaxaysaa cadaawadii? Miyaad aaminsan tahay ha iyo maya? Adigu oo noqo yara gaabinaya walaal, walaal anigu shaqsiyan anigoo fikirkayga gaarka ah soo koobaya, waxaan aaminsanahay dowlad kasta ama Itoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto, dowlad kasta oo haysata dhul Soomaaliyeed oo ummad Soomaalii leeyihiin oo ku haysata xoog, anigu waxaan aaminsanahay inay ku haystaan xoog ayaan aaminsanahay. Anigu waxaan qabaa inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaan anigu aaminsanahay runtii. cabdifatax nin cilmi lana waatahay oo waxbartay sida aan ku aqaana anigu, adduunkuna rule iyo regulation wax leedaba ku shaqeeyaa, xeerar baa lagu kala baxaa caalamiyawalaal dadka maxamedow walaal dadka walaal ku nool kililka shanaad kumay raacin rabitaan ay leeyihiin Itoobiya, kumay raacin, waa ummad dowlad ku raacin, laakiin adduunweynu xeer buu dhigtay soomaaha in lagu xisaabtamaa xuduuddii gumaysigu waa Afrika haddii walaal ummadda kililka shanaad ku nool ama NFD ku nool ay ku raaceen dowladaha ay la joogaan rabitaankooda, dee doodani mabay timaadeen oo maanta maba laga doodeen oo laysmaba weydiiyeen? Laakiin waxaad ogsoon tahay oo aan indhaha laga qabsan karaynin in Soomaalida Kenya ku nool iyo Soomaalida Itoobiya ku nool labadaba dowladda Ingiriisku ay raacisay dowladaha ay hadda ku jiraan, ummad intoo waddankoodii ama dee dhulkii yihiin laga jaray. Walaal waa ku maqlayaa laakiin waxaan ku leeyahay xeerka Afrika maanta ay ku dhaqanto iyo adduunweynuhuba ee yaalla ee lagu kala baxaa waa xuduuddii isticmaalka uu kaga tegay Afrika. Okay, inaguna waxaynu ka midnahay qaaradda Afrika, soo inaynu raacno oo qanacno waxa oo dhan inagu heshiisay ma aha, mise waa inaynu cuqdad iyo xumaan iyo bahal kale isku abuurnay iyo waxaynan awoodba u lahayn? Adeeg, waxaad imikay leedahay awood baa dhulkaa lagu haystaa, awood laguma haysto, laakiin inaga awood ku doonayna waayo xeerkii Afrika ay ku dhaqmaysay iyo adduunweynuhuba inooma ogola dhulka inuu ina soo raaciyo. Adeeg, dhulka inuu ina soo raaciyo inooma ogola. 77 markaynu ku dagaalamaynay dowladdii xilligaa jirtay rayidka ahayd ee ka horreysay tii Maxamed Siyaas Barre, labadii dowladda rayidka ahaydba way u dacwoodeen dhulalkan maqan, meel kasta way tageen, qaramada midoobe ha noqoto, dalalkii reer galbeedka ha noqoto, meel walbooba la maray waxaana la waayey pointi keliya oo lagu doodo in dhulkaa lagu soo raaciyo dadkan. Adeeg, aan ahayn dadkana waa dad sinjiyadeeda kasoo jeeda, dadkana waa dad aan isku soomaalinahay, adduunkana waxaas kama shaqayso. Waxaan tusaale kuu siinayaa iminka meel walba adduunyada ee waxa weeyaan dalal dariska waxa weeyaan ay ku yaalaan waxaa ku noqon taasoo qoomiyadood oo kala duwan oo kala qaybqaybsan. Maalintii dhoweyta waxaad arkaysay
dalkii yaraa ee doonaya inuu ciraaq ka go'o waxa weeye kurdistan waxay ku nool yihiin kurdistanidu wadamadan asia intooda badan bay ku nool yihiin balada u fiirso intooda badan ayay ku nool yihiin mana jirto dowlad keliya oo ay ku midaysan yihiin oo iyagu gaar u leeyihin okay so awood iyo xaq uma laha inay yidhaahdaan dadka iyagu hays raacaan waxa u diidaya walaal horta waa simbol walaal horta cunfiga iyo dagaal in cunfi iyo dagaal dhul maaragtay aynu sheeganayna aynu ku qabsana horta dee maanta xilligan casriga aynu taagannahay ma aha horta wax la aqbali karo oo taa waan kugu raacsanahay oo cunfi iyo dagaal in wax lagu raadiya dee sharciyan ma bannaana anigu waxaan aaminsanahay diblomaasiyad iyo siyaasad iyo diblomaasiyad haddii ay soomaalidu adeegsadaan oo kadib markay dowladooda dhistaan ay adeegsadaan diblomaasiyad iyo siyaasad caalami ay adeegsadaan qareenna ay qabsadaan maxkamadaha ay tagaan dadka meesha ku nool afti laga qaado oo dowladda etoobiya ama dowladaha kale ee ummadda soomaaliyeed ku dhex nool yihiin la weydiiyeen afti laga qaado ummaddani inay maaragtay raaci karaan soomaaliya iyo inay etoobiyankoodaasi ahaan karaan anigu waxaan aaminsanahay in lagu guulaysan karo oo ummadda soomaaliyeed hadday arrinkaasi ka go'naado laakiin inta dee dadkeenna ay gacanta aan ogahay intay la-eg tahay ay etoobiya ku leedahay dalkeenna oo madaxdii qaar intay jigjiga tagaan ay odhanayaan waa dhul etoobiya leedahay runtii god dheer bay ku jirtaa taa qudheed adigoo raalli ah markaad leedahay dalkeenna ma soomaaliya ujeedaa de walaal baleeg hadda waa inaynu kala fahannaa waxa kala jira wax la yidhaha qoomiyad iyo waxa kala jira wax la yidhaahdo si ahaansho ayaa kala jira halka aynu isla fahanno imaka waxaan anigu dooda ugu jiraa sidii dooda inaynu yaro ballaadhino oo qoomiyad aynu maarata qoomiyad soomaaliyeed wax la yidhahaba aynu imaka ka yar doodaynaa maya somaliyo etoobiya macadowba waa dood kale iyo somaliland iyo etoobiya waa dood kale maya adigu waa iga raalliya waxaad tidhi dalkeenna maogtahay inaan adad odhan lahayd dalkeenna anu kuma qabsadeen laakiin dalkeenna waa tidhi mana arko maanta dad soomaaliyeed oo isku dowlada marka ma somaliland baad ujeedaa mise soomaaliya marka dalkeenna leedahay maya intay soomaaliya degta waa dalkeenna maanta adigi adoo maxameda haddaad tagto jigjiga cidi kulama hadlaysa waad ogtahay haddaad tagto puntland aad tagto cidi kulama hadlaysa waad ogtahay soomaali qoomiyadnimadu marnaba sinjiga qoomiyadnimadu walaal ma guuro maya qoomiyad markaad ka hadlayso dadkeenna baad odhan kartaa dalkeenni maaha etoobiya jigjiga dalkeenni maaha muqdisho dalkeenni maaha jabuuti dalkeenni maaha laakiin dadkeenni baa degen waynu odhan karnaa markaa dadkeenna laakiin dalkeenna ma odhan karno anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan fikr ahaan anigu waxaan aaminsanahay ummadda soomaaliyeed inay isku dal yihiin inay isku mid yihiin inay isku ummad yihiin si kasta oo siyaasaddu u kala kaxayso ama si kasta oo xuduudadu u kala kaxeeyaan inaan sinjiyadda iyo soomaalinimadu marnaba aanay guuraynin ayaan anigu aaminsanahay waxaanan aaminsanahay goor ay noqotaba in dowladdeennu noqon doonto ama ummadda soomaaliyeed ay heli doonaan dowlad awood badan oo ka talisa intay soomaalidu degto oo istiqraar iyo nidaam iyo ammaan ku nool ummad isjecel oo midnimo ku nool inay heli doonaan baan anigu aaminsanahay waxba xuduudadu way jirayaan ha jiraan dowlad hala kala ahaado laakiin haddana walaal qoomiyadnimada marnaba in laga taga ma bannaana laba iskaga kaa qaldan adigu adigu waxaad aaminsan tahay weli inay soomaalidu isku dowlad tahay baad aaminsan tahay waxaad leedahay marbaa dowlad xoog badan la heli doonaa oo sidan iyo sidan iyo sidan marka waxaan umalaynayaa fikirka soomaalinimadu adiga aad buu kuugu yar yahay waayo waxaa kaaga weyn fikir soomaali weyn baa weli kaaga weyn sida inkaa muuqata dowladaada kusii dheeraan mayna taasoo ugu maynaan tala gelin barnaamijka su-aashaan ku weydiinaya ee taa ka dambaysaa waxa weeye haddii aad cadaawada etoobiyaanka soomaalida ka dhaxaysa ku salaysay dagaalada ka dhexeeya soo dhex maray etoobiya iyo soomaaliya somalilan iyo soomaaliya miyaan la odhan karin cadaawad xun baa iyagana ka dhexaysa maadaama ay dagaalo kuwa ka qadhaadhi soo dhex mareen walaal cadaawadda ka dhexaysa somalilan iyo soomaaliya waa laba qof oo walaalo isdilay laba qof oo walaala ah oo isdilay iyo laba qof oo aan walaal ahayn oo isdilay runtii waad kala garanaysaa dee intii kuu kala xigaan adiga walaalkaa imika haddaa caawa haddaa maanta islaysaan dee caawaba heshiis baad tihi soo maaha
هذه أول الكا هذه محمد هذه أول الكا حتى ما أنت استشان ميو كولس سيم كولس سيم يعني كلا إذا أول الحين واد استشان ميو كولس سيم ورقة ولا لماذا ما زلنا كنا ولا لماذا محيط هاي مكورة سمح الصومالي صار ولا ليك دقي ولا لماذا ولا الوح وين ولا لماذا وقوة الصومالي لماذا وي الصومالي جو كحجة قف كستا أو كلا أو أن الصومالي هاي مكحجة ورتو تاول الوح وين إن مرنا بسكين نترين قف كالصومالي جا هو كحجة قف كستا أو كلا أن الصومالي هاي وكحجة الصومالي دم يعني هاي كويتو بيكون ولا كيل كشنات كون نال عنو كلي حسنا يا كويتو بيان جاي يا كوا الصومالي يكون نال marka waa sababta walaal maxamed oo aan u leeyahay sababta aan u leeyahay cadaawada ama colaada ama dagaalka adiga iyo qof Soomaaliye idin ka dhaxdhac ina ka hadda ka qoy maxa waxaan idin yar tusayaa bal in yar idin ku raaliyaa si shir gareeyay barnaamij dad badan baa waxa ka dhaadacsan Soomaalida Itoobiya ee xoog baa lagu haystaa tan kala lagu haystaa tan baa ay kana ba shir gareeyay barnaamij deegaanka qorxay jaro nuguulaha deegaanka dhanba dhibaatooyin badan magad dhibaatooyin badan ka geystay ilaa iyo waxa weeye shabeelna meel oo dhibaato ka geystay ma jirto arintiisii iyo waxa weeye maxaa ku ahaa xaaladiisuna waxay u taalaa dastuurka dalka Itoobiya iyo hay'adaha nabadgelyada iyo dowladda mas-uuliyadda sare ee dalka Itoobiya cidda ay khusayso dastuurka Itoobiya inuu hoos jooga weeyaan dowlad dastuur leh oo waxa weeye taqaanay sharciga oo sharciga caalamiga iyo maxaa ku ahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo deegaanka intaba mid dowlad waxa weeye tabanay ilaalinaysa oo waxa weeye waxaan ku ahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci u ka jiro ayuu cabdikariim maxaa tabanay tasuukaas hoos yaalla iyada inuu taala talaabooyinkii ma tabanaa markaas waxa weeyaan ay dowladda ka qaadanayso adanka kale madaxweynaha ayaa ka hadlay dadka siyaabaha khaldan uga hadlay arrinta cabdikariim qalbidhagax isagoo sheegay inay wataan dana qarsoon oo u socda meelo kale oo ay ujeedadoodu tahay inay soo celiyaan dhiigmiiratadii al-shabaab iyo ugo dadka hadda siyaabo okay taasina kaga dhaafayna bal hadaba waxaan uga jeedaa tusaale ahaan soomaalidu markay shaqadooda ku fashilanto baladeega shaqada iyaga u taalla markay ku fashilanto iyo naftooda waxay ka qaban lahaayeen iyo waddankooda ayay waxay jecel yihiin meel kale inay eedad geeyaan oo ay meel kale dusha ka saaraan walaba eega ayaa ma dhawayto waxaa suuqa haystay iyo social media iyo meel walba oo habar walba inan yar oo walba qof kasta oo soomaaliya uu ku sheekeynayay qalbi dhagax baa la dhiibay nin baa caynkan lagu sameeyey Itoobiya gumaysigeedii bay inagu haysaa qalbi dhagax ayuu ahaa qalbi dhagax waa nin Itoobiyaana balada caqliyadan waalan eega qalbi dhagaxan lagu sheegayee soomaali oo dhan la qaylinaysaa waa nin Itoobiyaana oo dalkiisii xidhay oo dadkiisii u xidhan war balada caqliyadan xun eega dabadeetana ilaa kii ugu sareeyey ilaa kii ugu hooseeyey kama hadlayaan qaraxii soobe kama hadlayaan habraha ku dhimanaya baydhabo kama hadlayaan qaraxyada boosaaso ka dhacaya kama hadlayaan dhibaatada iyaga haysatee meel kale lagu jiheeyey waxaa lagu jiheeyey meel kale oo aanay shaqo iyo shuqul toona ku lahayn
تنا عين كان هاي سومالي وي بابا هاي ورمحات دمير لاو كان لغاية تي سين تو كبودي بها تهيغا تي سين تو كبودي تو كلاو آنو غارينو غينيا إيفان هاد دي أبال لوغو هاي يوحان اي بوشاكين ايان يسوقان اي سمايسان ايان وينيغان مقلين نمتين سنات شودو سار ما مقل سار هذا اللي بيطلع صديق سوق قولا يا الصومالي يا الصومالي ما انتظرنا سوق وسوق وقرا يا مرة وحوي وشيدو يهدف وحوي وشيدو يهدف وحوي الصومالي دو وحيسكت بعد عصي ريب بينا دقيقة خيالي بينا ويسكت بعد عصي akhyaaligii beenta ay iska dhaadhicisay baa wuxuu sababay inay dib u aamintay iyadu wixii ay iska dhaadhicisay baad eega wixii iyadu ay iska dhaadhicisay ayay haddana dib u aamintay waa aqli xumo aad u weyn ta kale waxa iyaduna fikir darro ah oo aqli darro ah Soomaalida cadaawada u haysa Itoobiya waa ku weyn baad eega haddii Soomaaliya iyo Itoobiya ay cadaawad ka dhaxayso aniga oo Soomaaliland maxay ka qosay haddii ay Soomaaliya aaminsan tahay inay Itoobiya kala googeyso inay maamul goboleedyo kala sameeyso inay iyadu waxa weey dhulkooda maamulato aniga maxaa tahay ka qosay waxa la igu sheekeynayaa ee dhalinyarada maskaxda loogaga hadayaa inagu walaalayn u nahay kuwanina way cadawgeen inagu sidee baan walaal ku noqonay kuwan ina cadowgeen ay ku noqdeen haddii dal ahaan loo eegayo xadanahay iyo ayen dhammaan Soomaaliland darka meesha ku jira waan ka qaadnay sidaas la mid ah walaal dood qurux badan baad noo soo dhigtay inankiiga horeeyna waxaad moodaysay inaanu dhig Soomaaliland darnimii ku jirin horta waxaan la yiraahdo Cranius case ee ku dhacay qaarada Afrika ee lagu gumaystay 1984 wax la sameeyay wax borders ay Afrika oo dhan loo dhigay Afrika oo dhan baa wax la sameeyay borders cusub oo ay ku xisaabtamayaan inaguna Soomaaliya aan weyn dadkaad borders kale loo sameeyo baynu ka mid ahay haddaan idhaahdo meel kasta Soomaali joogto waa in maxaa ku raadayay ka mid tahay de inaga ahaan bay karaamadeenii hoos u dhigaysaa waxaad oo Itoobiya naga dhaxaysaana ma jirtee sid waxaan anigu qabtay nidaamkii siyaad barre ee daroodismka ahaa unbu ku ballaarinayay ma qabo anigu wax dadba dhanka dadba inaga xigay xuduud iyo dal inagama xigo waan gartay marka haddii la tii Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhaxdhacday cadaawad ka badan oo Soomaaliland iyo Soomaalida iyo Itoobiya ka dhaxdhacday ma jirto Soomaaliland dadka ku nool waa la xasuuqay Soomaaliland dadka ku nool waa la xasuuqay ma aragtay laakiin dadka Itoobiyaanka ee Soomaaliya ee dadka Soomaalida iyo Itoobiya ku nool sida dadka Soomaaliland ku nool loo xasuuqay looma xasuuqay marka cadaawada Soomaaliland iyo Soomaaliya yeah Soomaaliland iyo Soomaaliya weydiinay waxa weeye waxa jirta dad fara badan oo Soomaaliland ah oo aaminsan in iyaga iyo Itoobiya iyagu marka ku hadlaya af Soomaalinimo adeeg marka madal baa laga hadlaya marka qoomiyad baa laga hadlaya marka iyagu oo aaminsan qoomiyadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin in ay Itoobiyaanka u hayso cadaawad adeeg ayay waxay aaminsan yihiin inay iyaguna cadaawada ka mid yihiin iyagu aan garanayn in sababta ay uga mid noqdeen sababta waxa weeyaan ay cadaawada iyagu ugu hayaan Itoobiya haddana ay Soomaalida u jeclaysanayaan waxayna kugu sababaynayaan badankoodu oo ay fooranayaan weligeedba waxa jirtay colaad soo jireen oo Itoobiyaanka iyo Soomaalida u dhexaysay haddana maxayaan colaad ku salaysan haday noqoto qoomiyad oo la oranayo Amhaarada iyo Soomaalida ee isku dhamaaday ama ramada iyo soomaalida ee dad isleeyay waxaan ka ahayn dagaalkii 77 baa la gaaray oo
taasina arrin siyaasadeed uu ku koobnaa oo waliba qaladkeeda inta badan adduunweynaha iyo cid waliba isla qirsan tahay in cid qaladka leh ay Soomaalida ahayd. Dadka nooca aaminsan ama fikradda nooca aaminsan maxaad u malaynaysaa? Sidee lagu dejin karaa ama runta lagu sheegi karaa? Horta walaal, dadkaas mid baanay fahamsaneyn cadaawadda waxa la yidhaahdaa, ama hebel baanu cadow lanahay. Dee cadow isagu markuu qofku kusoo markuu waddanku adiga kusoo weeraro oo adiga wax kuu dhimo ayay cadaawad noqon kartaa. Laakiin innagaaba weerarnayba oo maxaa ku dhahday innagoo territorygii ay dhigeen ama borderskii ay la dhigay intaynu ka gudubno aynu nari nidaam Soomaaliyeedsama ayaynu samaynaynaa, oo taasina ay ceeb ku tahay xataa maaragtay shuruucdii caalamka ay ceeb ku tahay. ayaa innagaaba cadaawad inay noo qaadaan ahayd Itoobiyaanku, maanta ma aha innagu inaynu cadaawad u qaadno. Waayo ninka Somaliland amaba Somaliland u dhashay qabiilada Somaliland dega, haddaan idhaahdo Itoobiya dhulka ay degan yihiin anigaa leh, taasi waa wax fawaaxisha baan anigu waa waxaan caqligelinay. Okay, adduunyadu sidii ay ahayd waqtigii gumaysiga ka hor way iska bedeshay. Powderis baa loo sameeyey. Marka waa inaynu aaminsanaanaa xudbaha inoo dhigay gumaystihii, ilan in gumaysta ka hadhay baynu nahay. Waa laga soo gudbay wixii hore powderiska adduunka ku dhaqmo ninka Yurub jooga maxaa ku dhahda waynaynu xeerka adduunka u yeela raacnaa maadaama aynu adduunkii ka mid nahay. Okay, waxaa jirta oo kale oo aan jeclaa iyadana inaan ku weydiiyo si aan dad kale naxyo badan wax uga tusno. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada ama dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, intii Soomaalida burburka uu ku jiray, waxaa la kulmeen tacadiyo fara badan oo iyagu isu geysteen, aynu odhan karno iyagaa badankood isu geystay. Waxaa soo kale ciidamo shisheeye ama jirisna noqdaan ama qaar kaleba ha noqdaan, ciidamada waxay ka tirsanayaan dhibaatooyin fara badan oo dadkooda ay meel ciidan galay adigu garan kartaa saameynta ay ku yeelanayso iyo sababta wax weyaan ay raad u reebi kartaba. Okay, marka ma la odhan karaa dadka koonfurtu waxay cadaawadda heerka leeg Itoobiyaanka ugu qaadeen ama ay ugu qabaan waa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidamadii soo galay Soomaaliya ee Itoobiyaanka ahay dagaalka xun dhex maray? Dabadeedana taasaa sababtay in dadka Soomaaliyeed ee kale oo dhan ay ka dhaadhiciyaan iyaga xanuunka haya, iyaga xanuunka haya ee iyaga u gaarka ah inaynu la wada wadeegno ol oo dhammaanteen ay inaga dhaadhiciyaan fikirka ah cadaawad baa inaga dhexaysa Itoobiya. Horta midda xataa Itoobiya markaynu leenahay ama aynu Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya Itoobiya iyaga u yeedhay u yeedhatay ninna boogtiisa looma dhaye. Anigu horta fikirka xataa Soomaaliya lama qabin markii ay lahaayeen hanoo cido shisheeye ama gacan shisheeye hanoo timaado oo waddanka iyaga nala xaliso khilaafaadka, waayo khilaafaadka waddanka gudihiisa adiga ayaa dhamaysan kara. Ninkan wuu imanayaa, dhaqan buu wataa, adiguna dhaqan baad leedahay, siyaasadda iyo siyaasadiinu way kala duwan tahay, political systemkaad isticmaashaan way kala duwan tahay. Marka uma malayn karo ma raba inay khilaafaadka xallin karaan Soomaaliya dhexyaal, waayo isku systemba ma tihiin. Taasi iyaga khaladkeeda leh cadaawadna inay annaga noo geliyaan, ciddii ka aqbali karaysa mooya anagu ka aqbali mayno inta caqliga u fiyuubaan u malaynaya. Midna Soomaaliya waan dareensiinayaa koonfurta Soomaaliya. Horta carabi waa kala carab, dadku waa Soomaali markaad leedihiin, carabiba waa carabo, haddana waa kala carabo, waa kala dowlad oo nidaamkii adduunka shuruucaha adduunka ay ku borderska caalamka u yaala. Aniguna waxaan qabaa inay borderska caalamka inoo yaale madiir Soomaalinimo inaynu iskugu naxno mooyaane. Wax dowladnimo oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo oo ka dhexeeya inaga dhexeeya ma jiro baa layidhi. Ku sweexda kuna soo haddii aynu su-aashaa dhinaca kale u rogno waa laftigeeda. Waxaa jirta oo aynu ku salayno weli waxaynu daba soconaa ereygan cadaawad bayn daba soconaa si aynu u qeexno cadaawaddani maxay tahay, maxayse salka ku haysaa,
sidee samaxaa ka dhaba ay xaqiiqta ah haddaba waxaynu ognahay in ay wixii oo dhan ay salka kusoo shubteen un dagaal baana dhex maray anaga iyo ethiopia okay dagaalana way soo farabateen geeskan africa dagaalada ka dhacay waxay ahaayeen dee qaar ee weliba innaga saameynta aynu kulaadeen soomaalida nahay waxay ahaayeen qaar fara badan intanoo keliya kumay koobn haddii soomaalidu ay aaminsan tahay in dagaalkaas ethiopia iyo iyaga dhex maray cadaawadda uu sabab yahay inaguna miyaynaan aamini karin dagaalka somalilan iyo soomaaliya dhex maray inuu cadaawad xun oo weliba tan maadaama uu kasii cuslaa ka xunta ethiopia ay somalilan iyo soomaaliya ka dhexayso horta walaal xataa haddaynu qaaradda ka talowno wixii dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay iyo cadaawaddii dhacday waa la iska laab xaadhayo dee dagaalo iyo cadaawadi dadka way soo kala dhex gasheen balse cadaawadun ku dheganaano iyaguna horumari maayaan inaguna horumari mayno sharnimada iyo walaalnimada in la xaq dhowrana waa diiniyan sharciyan xataa ninka gaalka ah ee jaarkan ah inaad tiraahdo isagoon waxba ku geysan waa cadowgeyga ood weliba adigu dulmi ku samaystay ood dalkiisii ku doonatay anigu axmaqnimaan cadaawadda cadaawad la yidhaa horta ma jiro cadaawadda waa adigoo buunbuuniya un dagaalka cadaawadda adinkaa iska laab xalaalan kara ibni aadamka ilaahay wuxuu maskaxda u siiyey inay wixii xun iyo wixii san kala gartaan cadaawad laga soo gudbay haddaad daba joogtana cadaab baabad ku mutaysanaysa anigu sidaan qabo aniguba dee soomaaliya iminka wan inaan cafi diyaar baan u ahay hadday ogolaato walaalnimadayda iyo wanaageyga hadday ii ogoshahay soomaaliya anigaa cafinaya ninka soomaaligaana anigaa ka jecel cid walba sidoo kale ethiopia anigu uma aqaana waayo maalin ninkan cadaawaha u aqaanaa waa ninka soomaaligaa ee xasuuqay ee haddana aanay ogolayn inaan noolaado oo noloshayda neceb kaasi baan u aqaanaa cadaawadda laakiin ninka aanu mar isdilay waa la isdilaayay ee haddana aan kusoo noqonay ee noloshayda ogol kaasi cadow uma aqaano walaal aniga ee ka noloshayda ka xun baan cadow aqaana aad baad fikirkaaga qaaliga ugu mahadsan tahay ugu dambeyn dadka somalilandarka ee aaminsan in iyaga iyo ethiopia ay colaad ka dhexayso ama cadaawadi maxaad fariin halkan u marinaysaa ama ka faasiin kartaa dadka fikirka noocaas aaminsan horta waxaan leeyahay muslin iyo gaalaba nabad waa udan cadaawaddana haddii laga hari waayo qurun baa looga dhacdaa dad iyagu ina daayey oo wanaag iyo walaalnimo inala raba oo ta muqdisho maanta xataa haddaan usoo noqdo dadka maanta muqdisho inay maaragtay nabad ka dhaliyaan raba ee muqdisho joogo ninka askariga ee ethiopiaanka reerkiisii iyo xaafadiisii intuba way u baahan tahay haddana iyaga badbaadintooda uu taagan yahay soomaaliya marka cadaawadda horta kelmadda cadaawadda la yidhaahdo in laga hedho ayaan jecelah in laga hedho ayaan jecelah oo dadku islaab xaadhin jaar haddii la yahay oo wadamadu jaar dantu waxay ku jirtaa nabadda jaarnimo wanaaguna waxyaaba fara badan oo dunuuba way nagu soo socon ayay nagaga daahnaanaysaa oo afrika baynu maanta ku faanayna ayaa anigu uhaarkan taaganay afrikan maanta ku faanaya soomaalinimo iyo cadaawanimo iyo casru jahligii inaan kusoo noqdo aad baan uga dhiidhiyaya dadyogana waxaan leeyahay cadaawada la yidhaahdo caalamku waa ka koraya bal maskaxdeena soo koriyo aynu ka horumarna cadaawada kelmaddan cadaawadda la yidhaaho aad iyo aad kelmadda laftigeeda nuqsaana marka aad baad u mahadsan tahay walaalo dadka kalena jaanis baynu siinaynaa waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga walaal aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha somalilandarkaana waxaan ugu daraya war qaran baynu samaysanay oo weelkeenna ayaa inaga inoo goontaynu wax ku cunaynaaye sixni laynaga farafareeyo waxba inooma soo sidee somalilandarnimadeena aynu haysano aad baad u mahadsan tahay way ku maqlayaan iyaguna intii dhege caafimaad qabta ay ku jirto inay taladaada wanaagsan qaadan doonaanna wayla tahay aad baa horu kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga mar labaad iyo mar saddexaad aniguna sidoo kale walaal okay
سينو جرسينو أمان أنت شعل إن علمي هي عقل فكرة كل سنة إن لو ذاك سمدون إنه إنه شيء كمل أول إن ما تبغى وضمه إنه فدي كتير كتير إنه سلو بخاطر بسيطة كأنه ماي ما لسه نو خط سوق ايش سوق في الحي اوف وحي كان جانس هنا انا قال ما مقليو قال انا ما مقليو مرتا اوف وحي كان جانس هنا يسوق أول الألوان قبطي به قبصه نتقرن إنسان الله قبصه هذا عبد القادر قل رأي المرة أنا قصه قبطي لكن ما قبصني سيب ساعات كل واحد مكسوب إياه السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. هلا. راكم مغلي يا سفيان. أي محد محد كذا يبغى أنا سأبرنا مشكلة. محد قصة بس شيء. أما محد يعني بسند هذا. يو. يو أنا وحنا من سنة هي. horta Ethiopia waa dal dariskeena oo waa dad dariskeena oo walaalaheena ma garatay haye waana dad u badan in naciibka in laga saaro meesha waana dad u badan dad islaam oo qoomiyada islaam ku badan in hadda xabashi yihiin hadda orma yihiin hadda soomaali yihiin dad islaam ku badan ba waan garta teeba kale jirta innaga waxay diidan yihiin ba inaan Soomaali nahay oo dad nool nahay oo wadan gees Afrika ku yaala inay yihiin inaan nahay diidan yihiin ba oo wadan aan xeeb lahayn aan bad lahayn aan dadka wax ugu soo dagaalayn inayna qabsadaan oo Soomaalidaas ay haystaan oo kale inaga mid digaan bay aaminsan yihiin ma garatay ee aniga hadalkaagu ma aan isku hadlayn inaan ininka markii hore waxa tiri waxaan aaminsanahay in meesha xaraawada laga saaro maadaama ay yihiin dad boqolkiiba 80 ama adigu say u badan yihiin muslima oo Soomaali leh oo waxa oromo leh haddana waxa ku soo xigsay waxa iyagu aaminsan yihiin baa tiri adeeg iyagu waxay aaminsan yihiin inay inaga ina qabsada adiga waxaad kala adiga waxaad kala saartay laba kala saar hay oo tayir soo wala labada fikradood ee labada baa taaga keen yana labadood is jibinay hadda adin laba kala saar aniga mid baan hadda aaminsanahay ani nin Soomaaliland daranahay marka ani ahaan laga hadlo ya waxa doonta ahow waxa doonta geesiga shanta Soomaaliyeed baa ku qoray Facebook ah maya mid baan ka dhaadhicinaya mid baan ka dhaadhicinaya fikradaada kaliya inaad dadka u sheegto ma aha moogtahay aniga aan isfahanno meesha uu soo fariistay laakiin adigu taada dadka soconaysa dadka u sheega ay marnahay oranin meeshi cadaawadii baan la dagaalamayaa cadaawadii ma jirto meeshi dadku waa dad mar islaama marna hawlan in weerar baa waa ku fiican maya ifaan horta waa ogahay taas waa ogahay dadka ani Ethiopia dadkeedan ka hadlay dadkeedu waa dad islaam waa dad walaalaheena waa dad dhul iyo deegaanba naga dhaxeeyo laakiin sa dawladdeeda waxay adeegsanaysaa qaabab kale oo farsamo ma garatay hello
ما يمغشا مركا هذا أنا كسو قاد أنا نين سومالان دران هاي دول كسومالان أو إنغريز كوميستان كسو جيدا أصلهان أو دجان هاي نين دجان أو دول كاس دجان بنا هاي دنا سومالين نمانا مسنا هاي وأمريكا أنا كلا يهضلو أدوغنا سومالان بعد شيء كتا سومالان أدو أهمالو والبوحات كدو دا سومالي وحي ودت كنا اللي يصي إثيوبيا ولا لها بعد كل شيء كتا سومالي أنا وعدو جاجا ما أقانا يام درد عسياد برد ديكتاتوري بوها سومالي ودم بولاي قبيلو سنلاين ملاها لهذا سياد برنا عبتهاي أو أتكون عبتهاي سومالي نمو أنا جابوه من اللهي سياد برنا وأنا عبنا لكن سو سومالي بعنا من إن عيب كيسة ضد كي أقول تريسة هدي سومالي أنا تا أنا أقول أه سومالي أنا أقول كدقن إنجليز بان النجوميستي ده سومالي أنا النجومينهم أو جوني سوتاج ندور من سومالي بعنا ربنا ما قرأت ولا الأذكى كوبا هاي وحاضر السؤال كان لك إيريسو مين كان كوشي هل كان كيما دو دينا سومالا مكوايسا هي سوماليا مكوايسا هل كان واحد كيما دو دينا على ود الشيء هي سومالا هي توبيان كودا هاي سما حاكا حقيقة هاس إنو لكن كيما دو لكن أديك أول شيء كوكو هي أدي هل كان إلى تيمازو دي دو تكلم نقاس هاس مكا أديك هادو سياد بروكلاي أديك هادو كانوا كوكو أديك هادو كان maya dadka meesha ka hadlaya iyo hadalkaaga wuxuu badan hadalka Soomaalinimadu dhibayso qofka markuu dhaha Soomaalinimadu dhibayso marka aad aragto waad la sii jiidaysaa waad la riixaysaa qofka si macquul fikrad macquul saliima kula yimaadana waad ku soo jareysaa ma garad marka aad nin dhalinyaro barnaamij daadihinaya taani waa jecelahay barnaamijyadaada laakiin inaad dhaxdhaxaad noqotaan jecelaha Soomaaliland goonnimadooda iyo say macni noqonaysa ilaaha og iyo say noqon doontaba لكن هذا يقول ده هذا هو مركزته. إيه والله هذه الشخصياً والموضوع معقول وهذا لا هذا هاي إن القف كلام يعني فوق وتحت عشرة يا مركبة. موضوع كل شيء ده يا الله هذا رو بني يجي إيه. ده كانوا عندنا يا فرين نظيف أمرنا كل يوم صعطين على الدلتا. لكن هذا من ضدك مرنا كنت راضي وارتوبيان هو ولا لدينه أفكار كثيرة لا ويجي بيسوي رحلية ولا لدينه إيه وضد إسلام. وأمس سنة هاي تاس توبي. إثيوبيا أنا وأنا مسنا ولا لدين إثيوبيا ضب على ده دولة دم هاي دولة دخل يا معدتك ولا لدين أو رمضان يسوع على كلك شنادي وإثيوبيا وأنا ضد مسنا على وجه النماها على وجه على وجه النقد حي سوى تجبلان يبتلان يوينت عران مركي dib yar iyo dhaan baad sabab ugu soo shirayaan iyo Soomaaliland siilan iyo musabbix iyo waatimir walba uu aadayaan Itoobiya oo isan filo Soomaaliya iyo Soomaalinimada Soomaaliland iyo Puntland iyo kulli Itoobiya oo talisa ma garatay xeebaha Itoobiya haysta heshiisyada dubay hadda oo imaraad ku galayo waxa labadaba mid ka mid ah waxa weeyaan waxa baras sheekadaadu waxa weeyaan waa sheekada waxaan maqlay cid qofkaas oo kala sheekada ka xumeynaya marka aad u sheekada aad xumeynaysaa maadaama Cabdiweli Calgaasiyo siilayay sidan aragtay ehey waxaad ka dhigantaa in jana iyo cadaab sidan aragay waxaad ka dhigantaa marka inaan ku dhageysto oo aan dhagayga ku siiyaa qaladaba hadaba garanaysaa meel laga gadoodayo saas oo kale loo doodayo fadlan oo fadhi ku dir badan yeelan qoran la iska qabo aadna waad u maadsanta Soomaalida mid ka qaldan ay wax weeyaan aanay fahansanayn ba waxay tahay baad oo fiirso laad horta qofkii wuxuu doonayaa inuu message diro adeeg message inuu diro doonayaa message ki uu diray ayaa saddex jeer afar jeer iska hor imanaya balay hadaa waa message ki uu isagu diray maskaxdiisa uu ka keenay ayaa wuxuu iska hor imanaya tiraba afar jeer saddex jeer mar wuxuu ku leeyahay waxana way fiican tahay hadana within 1 minute wuxuu taagan yahay wixii way xun tahay hadaa wali sentence-kii uu ku sii dhex jiray wali wuxuu ku sii dhex jiray waa sentence-ki ta kale qofku waxa fiican inuu mabdiiisa cadeeyo oo uu mabda kaliya ku eekaado adey mabda kaliya inuu ku eekaado fiican qofki laakiin qofki haduu ku yado laba umar la xagan u jeesto wuxuu inaan ku sheekaday inuu ugu bilaabay waxaan ahay Somalilander adey Somalilander baan ahay waxaan deganahay dhulkii gumeystuhu gumeysan jiray anigu maan weydiinin xagaad ka timi bal adey inii wax ku biyaan baan ku tusayaa isaga waxaan u sheegayaa inay been tahay waayo social media inuu meeshan isticmaalayna social media even waxa kugula jira oromo af soomaaliga baratay even oromo af soomaaliga baratay oo ku sheegan karta cid ay doonto oo ku sheegan karta waxa weeyaan kaana badisa dadkaaga iyo meel walba ayaa kugula jirtaa
هذا محن كقيمينا يا أما أن كقرنا يا قف كني يوحى وكال يا وحى تاي دي أنا وحى أنا قد حيس ما عدا عطاينا بوك ودودو أما عدا شيء قط صار عدا أفكار كل هذا شو إيه وفكرة ده من سنت هاي إن الصوب بندكتو ده كنا أيك ها قادم كران دزيت ما إن كل هذا ده صدقنا أنا قله بلاي بس ده نهار لي أنا جوهل كه دكيم بس ده نهار لي دو دينو تعلم ما دو دينو تعلم وحى ويجي محاط وحيسا حال قيلو هايسا اما اد كو عدينيسا هدي اد امين سنتهي اني توبيان كي اوين كدا حايسو على اوين داس محاد او هايسا واحد قيلا برادين ادو قاب علمي سنو صبان لغايا ادو قاب تاريخي سنو صبان لغايا لو اذاك دادك ادي انا دو هايني فضلان دادك كدا ربشكي مش كتو حاسي اه قاب صو مكاب المعاوية او جان لاي صو قاب ادو جلو لال مرو والبان او صو قابتا لكن I don't know why وحادو قاب سنو اذي ما قرن ايو أنا أبسط صحيح، بنام شيء نسيت شرقي، ما يبغى